Maraykanka ayaa nin u dhashay dalka Iiraan ku soo oogay dacwad ah inuu qorsheynayay inuu dilo la taliyihii hore ee amniga Maraykanka, Tarham John. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in Shahram, oo xubinka ah ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRG oo ku sugan Iiraan, isla markaasna loo doondoonayay shirqool uu sameeyey oo lagu eedeeyey. Waxa ay sheegeen in Shahram ay u badan tahay inuu doonayay inuu u aargudo weerarkii Maraykanka ee lagu dilay Qaasim Suleymaani, oo ahaa la taliyihii ugu awoodda badnaa ee milatariga Iiraan. Iiraan ayaa iska fogeysay eedeymahaasi loo jeediyey. Suleymaan ayaa hormuud ka ahaa howlgallada ciidamada Iiraan ay ka wadaan Bariga Dhexe. Wuxuu ahaa nin si aada looga qadariyo gudaha Iiraan. 26 jirka ayaa madax ka ahaa ciidamada Qudus ee ugu sarreeya IRG. Waxaa lagu dilay garoonka diyaaradaha ee Baqdaad ee Ciraaq bishii Jaanuari ee 2020. Weerar uu amray madaxweyne Donald Trump. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwa aan sal iyo raad lahayn. Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Shahram, oo ah 54 jir una dhashay Iiraan, uu isku dayayay inuu shakhsiyaad Maraykan ah siiyo $300,000 Maraykanka ah si uu uga fuliyo dilka Washington DC ama Maryland. Eedeymaha ayaa faahfaahinaya sida sarkaalka u dhashay Iiraan uu uga codsaday muwaadiniinta Maraykanka ah oo uu khadka kula kulmay inuu sawirro ka qaado dad aan magacooda la sheegin. Ayaa markaa kadib Master Shahram u gudbiyey shakhsiyaad kale, kaas oo markii dambe laga codsaday inuu dilo Master Bullard, una keeno caddeymo muuqaal ah oo ku saabsan dilka. Bayaan uu soo saaray ayaa uu uga mahad celiyey FBI-da iyo waaxda cadaaladda shaqada ay qabteen. Waaxda cadaaladda waxaa saaran waajibaad adag oo ah in ay muwaadiniintooda ka difaacaan dowladaha cadowga ah ee doonaya in ay dhaawacaan ama ay dilaan, ayuu ku yidhi kaaliyaha xeer ilaaliyaha guud. Tani ma aha markii ugu horreysay ee aan daaha ka qaadno qorshayaal Iiraan ay damacsan tahay inay kaga aargoosato shakhsiyaad ku sugan dhulka Maraykanka. Waxa aan si hagar la'aan ah ugu shaqayn doonaa inaan soo bandhigno oo aan hor istaagno mid kasta oo ka mid ah dadaalladaas. Markii la dilay Jeneraal Suleymaan, waxaa si weyn loogu arki jiray shaqsiga labaad ee ugu awoodda badan Iiraan, isagoo uu ka dambeeyey Ayatullahi Cali. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac 8.84 ama 2.24. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada, u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.